xaflad siyaar sare loo soo agaasimay isla markaana lagu daahfurayay xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Bardaale ee gobolka Bay oo dhowaan laga hirgeliyay ayaa maanta waxa ay ka dhacday degmada Bardaale ee gobolka Bay. Ajendaha loo aasaasay xaruntaasi ama loo furay ayaa waxay ahayd in hooyada dhallaanka dhibaatooyin aad u baahsan ay ku haysay markii xilliga foosha la gaaro, isla markaana loo soo qaadi jiray magaalada madaxda ku meel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Wadooyinkana dhibaatooyin aad u baahsan ay kala kulmi jireen, hase ahaatee maamulka iyo shacab iskood isku abaabulay ayaa guntii deesha isaga dhigay in ay abaabulaan, isla markaana ay wax badan ay ka qabtaan arrimaha la xiriira hooyada iyo dhallaanka. Maanta ayaa lagu guuleystay in dhidabada loo taago xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Bardaale ee gobolka Bay. Waxaa ugu horreyntii goobta ka hadlay haweenka, waxaana aad ugu hambalyeeyeen natiijada iyo guusha ay gaareen dadkii isabaabulay isla markaana guushan ka hirgeliyay degmada Bardaale ee gobolka Bay. in badan wa sugaani haruntuu maasha allah dhibaato badan kaasini maadaama dumarka mayle raayi haweenkii bay dhowdhato dhibaato badan iyadanka gobodaasi maasha allah intii degmada dadayoon hay tuulooyinka hoos kooyanba maasha allah iyadanka ka rasan waan hadhowaayan oo bilaamay dilaahay oo bulan sheegona meel haruunka la sheena lanka toosawna aan lahay oo meel ay ku hiraasan aan lahay todoba saas weheliyaasa tooshi haysata oo naqdiya bahalaska jarta gobolka degma macal madaxweyne koonfur galbeed ne ku cusnaanay hooyooyinku sida qiirada leh inmacnaa ooyo kudaqadeen hooyo jidka na bahaase hamii gileelko ibahaase meele jee ulaan kudaqatay in garabna miisiya ya ku cusnaano gobolka degma madaxweyne koonfur galbeed hoolitaa ku fadhatay gudoomiye waa hool un dhowna quseyta oo balaanto isbuustay wal iyo yeebso ee isbuusteenno walaan ku baran sanad argahayta qeyrada yaasiitiinna aan garab galabatee oo isiga qiimay batee qeyrada horosii minabatee hay adoo sababa waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Bardaale iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka degmada Bardaale Maxamed Isaaq Nuunay. Bilaanta dhiniga bilaanta ku haysatay caafimaad darrada oo muulisan laanta iyo darxumada iyo gudaaray ku jartay haddii isfududaasi ay nasiyaanteeno hatana miinigaan ka bilowday waxaan tusiin roobta waa kaalana degmada kuma kunaayto walaagii aan sheego fadhi hortee la sheego markuu way le hambalyule way ka hambalye way ka hambalye inni abaabul kibisiin soo bada hata heerse antiro yasin ka hambalye. Gabagabadii ayaa goobtaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaagar Cabse, waxaana uu sheegay in arintani ay tahay arin aad looga faraxsan yahay isla markaana ay kaalintoodii ay ka geysan doonaan ka maamulo ahaan marnaba aan laga fadhiisan doonin haweenkanistoodii isku abaabulay ee guushaani ka hirgeliyay degmada Bardaale ee gobolka Bay, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ay ka hayeen hooyooyinka degmada Bardaale ee gobolka Bay xilliga foosha markii la gaaro iyo dhibaatooyinkii wadada ay kala kulmi jireen. walaay tabarre oo ilaahay uu beero garab surugna wal intiyaale iyo wal meel kale insha Allah ta'ala kama ma aan garab soo surugna walaay qalab ku dhimin oo daawaha ala fadhiyo wal kala hala fadhiyo insha Allah ta'ala in sheegna waan garab surugna ya ilaahay iska balan qaadana wal in ka baaqay hay'adaha samafalka ku nool degmada Bardaale khaasatan qaabta caafimaadka iyo si degdeg ah garab surugna hooyooyinku sababali oo ku danqadi hooyadii intii ka foolatay jidku si baaragdan dhibaatada la kamaray in iyo walaajo intii ka asturdan hooyada dhuurdan intii ka mulisiyaan iska xil qaamay wali fadaana hay'adaha wali amarka siyaasna in si degdeg ah tallaabo ku qaadan waan jawaab degdeg ah bixiyaan waan kooyan booqolan daawo qalabkii umulisada sariirogii insha Allah ta'ala walna meel ka ogna haan dhiman wali ka amaraana iyo degdeg ahal tiiran walaan ka dib badan hooyo hooyo madali ee la dalati markii eediyada isin ka mahadnagaana walaa isku daqateen walaan badaleen hadduuma markii walaa isin ku cusnaana in ilaahay had sabartaan wal kasto oo la bilaabona walaa jareen khilaaf ku waayo walaa isin ku cusnaana in is khilaafna dibaatada shalay aan ka tan wadi wal ku in is khilaafna hadda baa ku wada shaqeeyay tan insha Allah ta'ala mar walaa hele inina dadaalan hay'adoon sheegana si mishaar kale fadhiisan garab goofdan sheegana
degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa waxa ay tahay degmo qadiimi ah isla markaana dhibaatooyin aad u baahsan ay ka hayso dhanka caafimaadka waxaana looga baahan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay wax badan ay ka qabato iyo cid walba wax ka qaban karto dhanka caafimaadka degmada Bardale degmada ayaa bulshada ku dhaqan antoodi badan noloshooda waxa ay ku tirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha Xasan Cali Daawud Xasan Shaala TV Caalamiga Star TV degmada Bardale gobolka Bay